qaar ka mid ah cuqaasha ugaasyada gobolka saaxil ayaa tacsi wadareed u diray qoyskii iyo qaranka Soomaaliland ee uu ka baxayba suldaankii guud ee Soomaaliland marxuum suldaan maxamed cabdulqaadir iyo weliba ganacsade deyr maxamed cilmi oo ka mid ahaa ganacsatada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolkaasi togdheer isaguna xalay ku geeriyooday labada marxuum ayaa alla uga baryeen inuu jannatu firdowsa geeyo iyaga oo guud ahaana qoyska iyo qaraabada iyo asxaabtii ay ka baxeenna ilaahay uga baryay inuu cawad khayr qaba ugu bedelo bismillaahi raxmaani raxiim inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaanu halkan tacsi ka gaarsiinaynaa qoyskii iyo qaranka uu ka geeriyooday suldaankii guud suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir iyo tacsi labaad deyr maxamed cilmi ilaahay labadoodaba waxaanu leenahay godka haw nuuro haw naxariisto adduunyadu saasay ku soconaysaa qarankan ka mid ahaa dadkii dhismihiisa ka qayb qaatay waxa aan dhammaanba waxa weeye tacsi gaarsiinayaa dhammaanba bulshoweynta qaranka Soomaaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay allah haw naxariisto inagana allah inagu daba naxariisto bilahi towfiiq inna lillahi wa ina ilayhi raajicuun ina lillahi lmaa akhada walahu lmaa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama waxaan halkan tacsi tiraanleya uga dirayaa geerida dhacday ee gobolka togdheer iyo gobolka maroodshiyaadba ka dhacday waa suldaankii guud ee Soomaaliland suldaan maxamed cabdiqaadir waxaan leeyahay in naxariista shanaha ka waraabiyo ehelkiisiina iyo soomaaliland oo dhan iyo dadka magaca soomaaliya ku hadlaba ilaahay samiriya imaana ka siiyo allah yarxama raaximiin isagana waxaan sidaasoo kale tacsi u dirayaa marxuun deyr oo ahaa ganacsatadii waaweyneed ee soomaaliland ama soomaaliya oo isaguna ku dhintay gobolka togdheer waxaan leeyahay isagana ilaahay samiriya imaana ka siiyo ehelkiisii iyo ummadiisii iyo waddanka oo dhan uu ka baxay ka tacsiyeedaynaya suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir suldaankii guud waxa weeyaan soomaaliland ilaahay haw naxariisto iyo odayga kale ee ku geeriyooday isaguna burco deyr maxamed cilmi labadaba ilaahay haw naxariisto qoyskii iyo qarankii iyo eheladii intii garanaysay magacooda iyo muuqooda iyo soomaalilandba ilaahay naxariistii jannaha ka waray sabir iyo imaana ka siiyo bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam kullu nafsu daa'iqatu mowt waa xaq geeridu halkan waxaan ka tacsiyeedaynayaa ummadda reer soomaaliland ay ka baxeen labada oday ee waaweyn suldaan maxamed cabdiqaadir iyo deyr maxamed cilmi oo labaduba ku kala baxay burco iyo hargeysa waxaana ilaahay iga rajaynayaa in ilaahay toobada iyo kheyrka waafajiyo daarul firdowsina ku casuumo waa rag qaali oo qarankan qiimo badan ku lahaabay ahaayeen oo ka baxay wabaarignirig telefishinka sahan magaalada berbera